isugu yimi badan oo sharaf leh waxaana loo isugu yimi hal arrin oo qura wixii ka soo baxay shalayto nuux ka soo baxay iyo madaxweynihiisu ay isla ogaayeen ee loo soo dhiibay wasiir ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaan la yidhaahdo ciidanka Soomaaliland haysta ayuunba halkan ayaanu isugu nimi waxaanu daba socdaa ficilkii wixii shalayta ka soo baxay madaxdii joogtay ama odayaashii joogay meesha leedo ceere gaabo intaa markaan ka gudbo waa maqlaysiin hadalkaas wuxuu xambaarsanaa cid waliba maqlaysa way ka dhiregsan tahay cid kastaaba way ka dhiregsan tahay anana waa ka dhiregsannahay waxa weeyaan waxaan leeyahay dagaal baa ilaamiseen dagaalkaa ilaamiseen horaan u sheegay anigu haddaan ahay suldaanka horaan u sheegay inuu dagaal sokeeye muuse u diyaar garoobayo wax ka qabiyo yihiin muuse dagaal sokeeye inuu u diyaar garoobayo oo ciil hore uu qabo oo wax ka qabiyo yihiin horeba waan uga digay laakiin maanta laysoo noqday oo la wada ogaaday wuxuu yihi agoonka iyo waa agoonka iyo wuxuu yihi cabdiidan agoonka iyo waa isnaqanaa balaawa naaga asaydali guryaha kama ilaadaan anigu waxaan leeyahay muuse waxaan u sheegayaa fariin baan u dirayaa maanta waxba dhulka yaay kaa oolin maanta maalinaadka xoog weyn tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka hub badan tahay wallahi inaad weligaa helin wixii hore kaa qabiya ahaana waad ogeyd horena waa isu aragnay maantana waxa weeyaan waa maalintii aad ugu xoog roonayd waxba yay kaa dhul oolin cidna waxba aha maahinin ciddaad dili karta dil ciddaad ku tuman karto ku tumo wada caaraanu nahay ballan waxaan kugu qaadayaa ballan muusow maanta maalinteeda ilaahay sukeenka hele inaga oo foodcistaray muusow inaad adiga oo foorarah oo saa foorarah inaan isu nimaadno ka soo baxay taliyaha ciidanka nuux taani oo fariin muuse biixi soo faray ahayd nuux taani iskama hadlin cidda uu ka lad haystaa waa madaxweynaha iyo inakahay oo wasiirkiisa daakhliga annagu waxaanu nahay odayaashii garhaajiis ama salaadiintii ama guddiyadii u tegay jabhadda caare ee ugu tegay tabca jabhadda iyo hogaamiyaheedu wixii aanu ula tagnay oo nabadgelye ah oo dana oo dal ilaalisa midna nagumay diidin nabadgelye aanu ka keennay wadahadal baanu ka keennay xasanooli baanu ka keennay wayna aqbaleen waxa laalay oo diiday waa muuse biixi iyo ina kaahin iyo inta ku xidhan waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaalilan iyo islaamkaba oo xaqiiqo ah maanta cidda gardarrada iyo dagaalka waxay ka helaan bay leeyihiina wada waa ina biixiyo ina kaahin nuuxuna waa fariin loo dhiibay oo ciddaasu u dhiibtay isaga amarta laba waxaa la yidhi dadka yaa u isaal daran ayaa la yidhi waxaa la yidhi dadka yaa u itaal daran yaa u tala xun waxa u itaal daran baa la yidhi nin wacad qaba oo wacad ilaahay qaba ayaa u itaal daran waxaa la yidhi waxa u gardaray nin kifri labaduba waa muuse biixi wacad buu qabaa ummaddu u dhaartay garsoor buu ugu dhaartay madaxweynaan ahay buu ugu dhaartay wacad buu qabaa ummadda garsoor muu samayn ummaddoo dhan baa og wuu kibray waxa uu yidhi dulqaadka badani doqoniinu taraa hadday cidi doqoniino hayso oo dul qaadatay oo samirtay garxajis baa samray waxa aad tidhi dulqaadka wuu naga dhammaaday annagana samirka wuu naga dhammaaday waa qodob waxaynu kala hallaabaynu leen waxaanu ku daraynaa shalayto nabad baanu caaro ula tagnaanu ka keennay waa diiday taad qaadatay baanu kula qaadanay wixii ay kuu dhashaabay leedahay
مسؤول ما نركين دمير عيبا نركي هذا الكلام ودي بتاعين نوحو قري أجبر وين أدركا ونيكي كل شارك جلاي عور حليل السعودي حسوق السمي أنت تدل عشان صدق عشان نصرك دكتي أيو توجا سنك وحنو شجعنا نوم بدر هسه ما لنا ردن عيد كاستو وحكي قرصين ما نشجعنا وحنو كلنا عارف وين أدركيو وورال كيو وأدير كيو وحوي هاي كاسو أيوك قالسين وحوي لين بشير ليرا إن جرحت ساجبي وحوي لي حاجة يجا هوين كامل ورن هو جيري ده كي هدر قوي لقمن قبل لقمن نحية كي هدر قوي وجرحت سبانو نقال دقال واتشوي لي بقالة وحاي هذين هرو هذا باو كا يا أوكي هذا كا حلك وهذين نركو ربح بكم هي تتكو أركي وحمشي الله أنت أحمد دافيا لو حب لا ما تقول أنت خلاص حيل صبره أدو قف يقول دم بيسيا بركي بدها كملوا شيء كان بيش كل شوي كوا ذركي سأقول لك هو شوي غبدي كو أيو فوقي بني دولات أفرج سكاس كده من أكو شوي بمان كمان تل إلى هاي شو شيء بعفو ما هذا غيا وأنا بحاول أنا ولي مكيا تقول بمان وحاد من حسود يفتيس كل واقضينا ديار بالو يهي وان أفدنا والله إنا أنا نبت بكت اللي أو سمال سمال دبع دوا تشوبين وأنا ما كلا راح الله يك الحد سلوك ترى لا واحد لي وروت كالذي ليكي كو قريب من بس كتك دونا نكاد ده شنو كشيا جويري شلا يفكي سكاب صوب حضي منا هين كنتي وح دقت مسؤوله هو مدح شيخنا يو jamhuuriyadan ciidankeeda ay hoos yimaadaan wuxuu ku hadlamay runtiina waad arkaysay inaan wax de rasmi oo ku talagalkiisa ahayn cid uu soo dhiibtay haday doontay isagaba ka dhashay cid bay u jeed cid buu la hadlay cid buu la hadlay cid uu la hadlay baa maanta halkan ka hadlaysa sharay hadashay bari hadli doonta iska taga buu yiri way iska tagaya waxa halkaan cidaan leeyahay de waa uu leeyahay waa iska taga waa garxajis iyo harti iyo samaro wadadkii wadanka lahaa wadadkii u dhashay wadadkii maxay tooy lahaade waxaan intaa ku daraya gabay hore wuxuu yiri haday taladu cishada ay tahay aan cidina yeelaynin goortay ciriiriga gashay culiya qaad joogto ceeb way dhoro qabiil soo calaale ciidanka Soomaaliland ku magacaaban arin dadkoo dhan aad ula yaabay weeye garhaj soo kariye ma aad dadkoo dhan ba aad ula yaabay Soomaaliland oo dhan su'aashu hore rasuul iswaydiinay wax weey horta taani ma aha SNMT oo dadkii dalkan xoreeyay inna wax xuquuq ma ku laha maantana isaga ugu garaa dasareeya ismu weydiin baan u maleynaya taas waa mid midda labaad shalay rag gudambiilayaal ku sheegayay waxaan leeyahay haddii inuun cid dambaabtay jirto ninka yidhi 25 sannadood baan baad bixinayay oo ciidan aan dalka wax alla waxay u tarayaan jirin baan lacag siinayay waa dambiilaha koowaad waa dacdaatu koow ninka yidhi caaru 4 nin dilay oo gacan ku dhiigla abaan intaan dalac siiyay abaan duulo ka dhigayna dee isagaaba qirto waa dambi kale waa dambi kale saddex ninka yidhi ciidamadii Soomaaliland wixii kuwii tagay mooyo kuwa kale una ka daba taga oo idinkuna laydinma baahnay iska tagana waxay la tahay inaan halka haddii inuu dambi jiro waa dunuub uu galay waxaan leeyahay anuu kuwa shalay aa tiri iska tagaano anagu wax wadaagnaayo aanu raacayna kama maarano ursangeli iyo dhulbahante iyaga biirsi iyo dadka dalka inalale anagu kama maarano iyagaanu la soconna hadday adiga isaaq laanta kugu filan tahay iyagaanu la socona raacayna iyagaanu xuquuqdooda la baadi doonayna taayadana la baadi doonaya haba la isu qarsan maayo saak waxa weeye haddii ay noqotay in qof dushii lagu noolaado oo parasite la noqdo oo marka la yiraahdo 100 baa la qarameeyay 300 lagu qaato mushaharkood 25 sannadood waxaad u sheegi weyday raggii hore ee ka horreeyay u sheegi waayeen ay maanta u soo baxday inaad tiraahdo cashuurtii dalka iska cunayeen iyagoon wax alla wax obreeshinayo wax ay dalka u qabteen midna jirin aad maanta tiraahdo
waxa keenay cadaalad daraday kaaga tageen ee ciidankii ku kala yaacay ayaad ku qarinaysaa. Cadaalad darada adiga kaa timiyey ciidanka ku kala yaacay baad ku qarinaysaa. 740 askari oo iyo saraakiishoodii oo kaa tagtay baad maanta tidhi uma baahnini dad iyo ka seexda. War inta kale ka daba taga idinna idinma baahnini. waxaan kuu sheegaynaa in dad badan tegi doono diilahay nafri daayo ama ina biyaha kuu soo dhiibo warkaa ama adiga ha kaa soo go ama ciddii doontaa shuraakaga waa kuula noqoto annagu iyagaanu la soconna haddii aan laga dhigo kuwa aad tiri tagaanu la soconna.